Wasiirka Wasaarada Arimaha Gudaha iyo Federalka ee dowladda Federalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka qayb galay xaflad casho sharaf ah oo maamulka gobolka Banaadir uu sameeyay hirgooyinka ka qayb galay shirkii dib u heshiisiinta ee magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyay. Cali Suxayfa wariyahayaga magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinta warkani inoo soo diray. maamulka gobolka Banaadir ayaa xalay waxa uu casho sharaf uu sameeyay ergooyinkii ka qayb galay shirka dib u heshiisiinta oo muddo shan maalmood ka soconayay magaalada Muqdisho, iyadoona ergooyinkan ay ka kala socdeen dowlad goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale oo ka socday qaybaha bulshada. waxaana munaasabadda ka qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya cabdi faarax siciid juxa, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho thaabit cabdi maxamed iyo xildhibaanada labada aqal. ugu horreyn goobta waxaa ka hadlay ثابت عبد محمد قدوميها قبل كبنادر أهنا دوقة مقدشو وحانو غورين او سودوين او سميي ارغوين كي كسعودي قيباها كالدوان اي دولت قبل جدا اي ما تشرف كلايا كسعودي ورود بلشدا رايد كا وحاونا شاقاي ان شركة ديبوشين تا وهرمر او يا امامل قبل كبنادر اسلامر كان لغو قبتا مقالا ده مقدشو ارين كان لو عرمت ديبوشين تا نسوك بكفي waa tilaabo wanaagsan runtii oo maanta qayb ka mid ah ka hadlaa waa horumarka la sheegay dib u heshiisiinta ayaa kaalintiisa weyn waxay ka timaadaa waa isu socodka dadka oo sii imaanaya Muqdisho waxay ina leedahay soo dhawaada Muqdisho waxay ina leedahay soo dhawaada mar kale wayna isugaysaa Muqdisho mar labaad iyo mar saddexaad ugu dambeyntii aan waxaan uga mahadcelinayaa wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka oo runtii casimada aan fadhina naga aqbalay ergadana gaarsiiyey aan waxaana sidoo kale uga mahadnaqayaa kaalinta wanaagsan ee laga qaatay dib u heshiisiinta taasoo ahayd waxaan ka dareemay dib u heshiisiinta shanta maalin socotay wax la yiraahdo isku furnaan oo dadka inay soo laabtaanaadaan oo ay siraadaan wixii ku soo dhaco oo dadku ay tixraacbixiyaan ama la tiiraan bixiya wixii la kala tabanayo sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya cabdi faarax siciid juxa waxauna sheegay in mar walba ergooyinka looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarka Soomaaliya isla markaana mar walba wasaaradda arrimaha gudaha ay garab taagan tahay ergooyinka shirkan dib u heshiisiinta ka qayb galay dadku waa niyad wanaagsan yihiin aad iyo aad baan u mahadcelinayaa u bogaadinayaa gabdhaha ee soomaalida ee masuulada jooga iyo kuwa shirka ka soo qayb galay iyo kaalinta fursaco oo ay ka qaadanayaan nabadda iyo socodka guddoomiyaha ee gobolka magaalada Muqdisho mar kale ayaan ku ammaanayaa runtii dhiirigelinta dheeraadka aan leeyahay waayo mid badan oo karamaa isa samayn ee ku sameeyay gabdhaha soomaalida mana kale ka hadda siyaasadda iyo talada iyo dhaqanka soomaalida inay hormud ka noqdaan waa karnay leeyihiin waa karnay mudan yihiin isaguna hormud ku yahay taariikh ayaa runtii inuu shan gabdho ku magacaabo inay noqdaan guddoomiyaasha tirooyinka ee gobolka iyo talayn sanaa ka qayb qaataan waa arrin u baahan in dadka kale oo taqada haya deegaamada kale iyo gobolada iyo goboleeduna ay ku daydaan dowladda Soomaaliya ayaa dadaal badan waxa ay ku bixinaysaa sidii inta badan la isugu keeni lahaa shacabka Soomaaliyeed isla markaana laga shaqeyn lahaa dib u heshiisiinta Cali Ibraahin Cabdullaahi Cali Suxayfa PUNTLAND TV magaalada Muqdisho